runtii sharaf weyn iyo farxad ayay inoo tahay inaan maanta ka soo qayb galno bandhigan safarka iyo dalxiiska Soomaaliyeed oo ay soo bandhigeen hay-ad Soomaaliyeed. Runtii waxaa halkan lagu soo bandhigay ahamiyad weyn oo ballaaran ayay u leedahay dalkeenna. Waa mid runtii aan isdhihi karo, waa tallaabo runtii hore loo qaaday, waa sida la sheegay, waa dhinacii kale ee Soomaaliya oo maanta curatay, the other side of Somalia waxa la yidhaahdo. Dalkeenna haddaan dib u milicsanno, waxaa lagu suntay waxyaabo badan uusan u qalmin, laakiin dhallinyarada halkan joogta dhammaantiin waxaan idin xasuusinaynaa dalkeennu meesha uu ka yimid iyo waxa uu ahaan jiray. Dalkeennu wuxuu ahaa dalka ugu nabdoon Afrika. Horta taasi inaad ogaataan la idinka rabaa dhammaantiin. Wuxuu ahaa dalka ugu quruxda badan Soomaaliya adduunka. Afrika runtii waan ka tilmaamayn. Dalkeenna khayraad fara badan ayaa Ilaahay ku manaystay oo meel walba aan laga helin, oo hadday noqon lahayd bad iyo hadday noqon lahayd xoolo iyo hadday noqon lahayd beer iyo hadday noqon lahayd macdan iyo shidaal, runtii waa dal Ilaahay u nimciyey, waa dad Ilaahay ku manaystay. Dadkeennuna waxay ahaayeen berisamaadkii dad runtii kaalin weyn oo mug leh ka soo qaatay xornimada Afrika, dad inta toodi ayagu ay qabsadeen runtii Afrika wax weyn u taray, caalamka wax weyn u taray, Latin America wax weyn u taray, Aasiya wax weyn u taray. Runtii nasiib darro 22 sano ayaa dalkeennu u burbursanaa. Burburkaasna meel kale noogama imaan, annaga ayaa runtii burburinay. Waa masiibo runtii. Waxaa laakiin maanta nasiib wanaaga oo Ilaahay mahadiisa in geedi socodkii nabadda, geedi socodkii alxamdulillaahi oo horumarka, geedi socodkii loo dhaqaaqayay dhinaca wanaagsan oo laga imaanayay dhinaca xun, runtii uu noo bilaabmay. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa qabanqaabiyaashii noo soo qabanqaabiyey bandhigan safarka iyo duulimaadka. Waxayna tusaysaa runtii waxaan leenahay Soomaaliya runtii tartan ayaa dadka Soomaalida ay ku jiraan. Gaar ahaan waxaan mahad ballaaran u celinayaa oo tartankaas hormuudka ah ganacsatada Soomaaliyeed. Ganacsatada markaan ka hadlayo waa kuwa safarka ka shaqeeya, waa kuwa dalxiiska ka shaqeeya, kuwaas ayaa ugu horreeya runtii. Ganacsatada ka shaqeysa safarka, haddii aan xasuusanno, ama kuwa dalxiiskaba ka shaqeeya, meeshii laga yimid runtii waxay u soo adeegeen dhibaatooyin badan ayay runtii ku soo sabreen. Dalkan waa u soo dhabar adeegeen. Runtii waxaan u soo joognay ayagoo ku shaqeynayo xaalado aad u adag, xaalado khatar leh, xaalado aan qof bini aadam ah uusan ku shaqeyn karin. Marka waxaan dhihi lahaa waa naftood hurayaal. Waxay naftood hurayaal ku yihiin runtii. Shirkadaha lagu shaqeynayo waxay ahaayeen kuwo aan nafta bini aadamka lagu aamini karin, oo runtii aad marka u dambaysa haba sii casriyoobayeenu. Laakiin waxa weeye ayaga ayaa bilaabay in dalkan markii dhibaatadu ay ka dhacday oo meel walba in laysaga gudbo, gudihiisana lagasaga gudbo, caalamkana lagu xirmo intaba. Runtii garoomada lagu shaqeynayo waxay ahaayeen garoomo aan u qalmin, oo waad garan kartaan meelaha lagu shaqeynayo.
in garoonkeenina aan xirnay weynaay oo caalami ahaay runtii dekeddayni aan xirnay meelaha lagu shaqaynaya jidadku ay ahaayeen jidad aan u qalmin oo rafa oo runtii aad u dhibaatooyin leh nabadgelyadu inay aada u xumeed oo waddooyinka aan la mari karin marka 15 sano ka hor duruufahaas ayaa lagu shaqaynaya laakiin nasiib wanaag maanta meeshaan mari karno meeshaan marayno waa meel yididiila leh waxaan mahad ballaarnu celinayaa dadkii halkaas ka keenay ee meesha aan maanta joognona soo gaarsiiyey waxaan marka rabnaa oo isweydiin leh ganacsatada dhammaanteed waxay hormood u yihiin oo ay kaalin mugle ka soo qaateen in dalkeennu oo runtii alxamdulilaahiy uu helo adeegyadii loo baahnaa in caalamka intiisa kale ay nagu xiraan marka ganacsatadu maanta waxay marayaan oo alxamdulilaahiy meel fiican waxaan rajaynayaa dalxiiska iyo duulimaadka aan halkan ku aragnay iyo meelaha wanaagsan oo bilicda leh oo halkaana laku tusay runtii inaan uga sii dhowaano inaan horumar intaan ka ballaaran aan ku tallaabsanno mustaqbalka dhow waxyaabaha yididiileh ma aha keliya bandhigan waxaad xasuusataan bishii lasoo dhaafay maxaa ka dhacay bal isweydii maxaa ka dhacay magaalada muqdisho dhegtu waxay maqashaa keliya waxa xun laakiin imisa maxaa la dhacdo oo wanaagsan ayaa halkan ka dhacay sahal imisa ka dhacda halka maanta xarunta aan joogno imisa munaasabadood ama bandhig oo aan isleenahay waxbay tarayaan dadka soomaaliyeed oo inay dhinaca wanaagsan u socdaan oo qayb ka qaadanaya dhinaca wanaagsan maxaa dhacay haddaan dib u xasuusan ama meelo kaleoo dalka ka midaba maxaa ka dhacay waxyaabaha hadda haddaan dib udin xasuusiyo waxaa ka mid ah in halkan lagu qabtay bandhig carwo ama bandhig ganacsatada beeraha ee dhinaca turkiga iyo soomaaliya ay ku midoobeen oo runtii lagu soo bandhigay wax soo saarka soomaaliyeed waxaa halkan ku soo dhiiraday dalkeenna oo yimid ganacsato talyaani ah oo runtii halkan u yimid soomaaliya u yimid inay la shirkoobaan ama la ganacsataan ganacsatada soomaaliyeed intaba waxaa la furay ood ogtihiin dekeddii qalalneed oo halkan meel u dhow aan ka fogeyn oo aan ka furnay oo ganacsi waxaa ka dhoofay halkan dalkeenna shikhlado badan oo muus oo u dhoofay qaarna aan sacuudiga u dhoofinay kuwana dalka turkiga ay aadeen marka runtii intaasoo dhan waxaynu tusayaan in dalkeennu uu soo kabsanaayo in dalkeennu alxamdulilahi dhinac wanaagsan uu soo jeesanaayo marka adeegyada noocaana oo ama dalxiisku inoo haayo ama duulimadada inoo haayo waa kuwo laga maarmaan ah annaga ka ganacsad ahaan ama ka wasaarad ahaan marka maxaa nala gudboon iyo ka dowlad ahaan ama ka baarlamaan ahaan intaba maxaa la gudboon waxaa la gudboon in ganacsiga soomaaliya la fududeeyo taasna waa waxaan u taagannahay wasaaradaha ku shaqada leh dhammaantood iyo wasaaradda ganacsiga oo runtii mas-uulka ah ganacsatada soomaaliyeed ama hadday noqon lahayd sidii suuq loogu raadi lahaa ama hadday noqon lahayd sidii loo diiwaangeli lahaa ama shuruucdii lagu dhaqi lahaa intaba waxay ugu jirtaa runtii ama carwooyinka nooca iyo bandhigyada noocaana sidii ay u suurtageli lahaayeen marka wasaaraddu waxay diyaar u tahay runtii inay sahasho ganacsatada u fududayso sharciyada laga maarmaanka ah dalka u ah ay ka shaqayso waxaad xasuusatiin in madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo uu dhowaan saxiixay sharcigii shirkadaha soomaaliyeed kaasoo isleeyahay wuxuu albaabada u furayaa ganacsigeenna hadday noqon lahayd gudaha iyo hadday noqon lahayd wuxuu shirkadaha u fududeynayaa qaabkii isku diiwaangeli lahaayeen ismaamulkoodii gudaha iyo sidii aan ula jaanqaadi lahayn ganacsiga adduunka waxaa kaloo shalay baarlamaanka ama golaha shacabku uu ansixiyey heshiis aan la galnay
hay'adda la yiraahdo miga oo la yiraahdo hay'adda damaanadda maalgashiga darafeeda badan ama multilateral investment guarantee agency. Taasina waxay u sahlaysaa ganacsatada ama shirkadaha ajnabiga ah ee adduunka inay la ganacsataan ganacsada Soomaaliyeed, inay alxamdulilaahi ay ku soo dhiiradaan inay dalkeenna maal gashadaan. Marka isagu arrintaasina waa yididiilo kale, waa guul kale oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Runtii sanadkii tagay ee 2019 wuxuu ahaa sanad wax badan ay u qabsoomeen ganacsiga Soomaaliyeed, isla markaana dalka laga dhoofiyey badeecado fara badan. Sidoo kale waxaa sanadkaas sidaad ogtihiin duulimaad ka bilaabay shirkada caalamiga sida tan Qatar, Uganda, tan Ethiopia, Ethiopian Air, Turkiga oo horey Soomaaliya uga shaqeynayay. Marka taasina waxay muujinaysaa in dalkeennu uu soo kabanayo.